waa qaar ka mid ah shicibka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo siyaabo kala duwan uga hadlaya dhawaaqii dhawaan ka soo yeeray madax dhaqameedka guntunka weyle Somaliland ee ahaa in qayb laga siiyo wada hadalada Somaliland iyo Soomaaliya sina arrinka galaan u dhameeyaan ayaan fikirkaygu qabaa Soomaalidu waa dee waa reer isku tagay marka beelaha Soomaaliyeed inay wada hadlaan anuu soo dhaweynayaa odayaasha hadlaya yiri yiri wada hadaladan ku qayb galeena waxaan u arkaa fikir sax ah waa siyaasigi waxba u keen waayay bal markan ha lagu dayo anuu waxaan la lagu dayo odayaasha iyo uqaasha konfur uqaal waaweyn baa joogta dhankeena Soomaaliland waxaa joogta uqaal waaweyn haddii la wada hadlo waxaan qabaa inay si fiican odayaashu hadday jilibka isku haastaan inay isku fahmayaan laakiin jiidan siyaasiga waxba kama soo naasacda walaa midnimo la isku darayo walaa kala go wax alyaali waxay keenayaan soddon sano ayay ku jireen soddon sano dambena way ku jireen marka in laga wareejiyo siyaasiga xunne qarmuunka aynu soo dhawaa dhaqan hoggaamineed oo kala madax bannaan hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan dhaqan oo mid walba shaqadiisa gaarka ah ee bulshada iyo qaranka ugu fadhiyo aan dareemi karno odayaasha dhaqanku mahad gaari leeyihiin oo qarankan waxyaaba fara badan bay kala soo dabaasheen waxay ka soo qayb qaateen dib u nabadeed nabadayntii dalka ka dhacday waxay ka soo qayb qaateen waxyaaba fara badan oo intii dalku dhisnaa 70 sano ku dhawaadka soo noqnoqday xallinteeda ay ka qayb qaateen waa siyaasiya arrinka siyaasigaana waxaynu dirsanay ragga siyaasiyiina ama ha noqdo muxaafad ama ha noqdo mucaarad waxa weeye muxaafad iyo mucaarad ku sidoo watashan lahaayeen bulshada Soomaaliland wax bisil oo qurux badan ay ula wadaagi lahaayeen ayaa qurux badan laakiin odayaasha dhaqanku inay arrintaa farageliyaan anigu ma jeclayn anoo waxba kulli taqdiir wal ixtiraam u haya oo odayaasha aad iyo aad u tixgelinaya haddana ma ahayn inay arrinka siyaasiga ee masiiriga inay dhex galaan anigu kulli maan jeclaysan waa mid loo baahan yahay in talada local ahaan laga qaybgeliyo ay xukuumadda u tagaan oo dhahdaan waan war saasay bulshadu aaminsan tahay bulshadii aan hoggaamino dareenkeedu waa sida idinku waa ka war qabtaan laakiin inay dhahdaan in involved baan ku noqonayo xubnahaana laga siiyo waxaan filayaa inaan qurux badnayn in loo daayo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda iyo hadii xukuumaddu ay ogolaato inay ka qaybgeliso siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ee labada xisbi qaran kulli saasay ku qurux badan tahay iyo Soomaaliland dadka shacabka reer Soomaaliland oo tiradooda lagu qiyaaso ilaa 4 milyan in ka badan waxay mandate-keeda siiyeen inay siyaasadda ka hadasho waxa weeye waa madaxweynaha iyo xukuumadda madax dhaqameedyaduna waxay leeyihiin door kale sida magacoodu baa uu sheegayo waxa weeye doorka dhaqanka iyo geedka oo runtii in badan diyadaaba lagu soo caana maalay laakiin runtu markay siyaasad noqoto siyaasaddu dee waxa weeye aqoon bay u baahan tahay xeel dheer mid caalamiya bay u baahan tahay waxay u baahan tahay ogolaansho dadkan shacabka ay waxay doorteen xukuumad madaxweynaha uu ka kow yahay Muuse Bihi Cabdi waxa kaloo jira ururo siyaasadeed oo iyaguna mandate-keeda leh marka runtii anigu waxaan u arkaa inaanay ku habboonayn in laga qaybgeliyo talooyin way ku lahaan karaan ay waxa weeye madaxweynaha ay soo dhex marinayaan laakiin si toosa anagu aan uga qayb galno dee anagu madaxweynaanu dooranay xukuumad baanu dooranay taasaana siyaasadda waddanka o dhan loogu talagelaynaa hegto madax dhaqameedka Soomaaliland magaca weyn ba ku leeyihin Soomaaliland waa ragga sameeyey bedrock stability ama nabadda Soomaaliland ku faanayso maanta markaa anigu waxaan qabaa cabdisamiin ahaan wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya madax dhaqameedku foreign policy isaga dibadda rool kuma yeelan karaan laakiin gudaha rool bay ku yeelan karaan gudaha waa ka hadli karaan wax walba lasla wado meel dhigi karaa laakiin isaga dibadda kuma yeelan karaan institution baynu xil saarnay madaxweynaha iyo xukuumadiisa ka mas'uula institution gaar ah weliba oo wasaaradda arrimaha dibadda la ayaa u xil saaran marka madax dhaqameedku rool kuma yeelan karaan taa waa madax dhaqameedku dee arrimaha heshiisiinta iyo wada xaajoodka kale ee gudaha
taas ay ku leeyihiin ee roolka ugu weyn laakiin taa kuma yeelan karaan. محمد صومالي تلفزيون كعالم جستار تي في هرجي.